قدوميها بانكا دحي سومالي لان انشنير علي عبد الله داهر يوفتي ووهو قامين ايو ايا سوق عري مقالة عري قابا يحرونتا قبل كسناغا وحانا او كولان يزحق ورايسي او حرونتا بانكا دحي مقالة عري قابا كولا ياشي مسوليين تا بانكا دحي مقالة عري قابا ايا شغالها كالدوان بانكا سي ماركي وصورد اما داي كولان كاسي وحاور باهنتا وقحق ورمي سفر كيسا او كويمي مقالة عري قابا قدوميها بانكا dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cali Cabdullaahi Daahir maanta waxaan joognaa laantii bangiga dhexe gobolka Sanaag magaalada Xeer Gaabo anagoo runtii ku jirnay aniga iyo wafdi aan hoggaaminayo saraakiisha bangiga ah kormeerkii laamaha bariga Soomaaliland ee bangiga dhexe oo aanu 26kii bisha aanu magaalada Hargeysa ka soo baxnay runtii wuxuu daaran yahay kormeerkayagaasi inaan u soo xogogaal noqono shaqada iyo duruufaha shaqo ee ka jira laamaha si aanu maadaama sanad cusub imi ka dhamaanayo sanad dhamaanayo sanad cusubna la gelayo annagaagaasi ahaan laftigeygu aanu cusubnahay inaan qorshayaasha cusub ee aanu diyaarinayno ku salaayno baahiyaha ay laan waliba leedahay iyo taguud ee qorshe ee bangigu yeelanayo insha Allahu ta'ala marka runtii anagoo sii wadi doona laamaha noo hareer insha Allah ayaamaha soo socda ku sii mari doona ayuu daarna kormeerka eegaasi runtii waxaanu inta aanu ku jirnay aanu soo aragnay guud ahaan dalka nabadgelyada dalka labada gobol ee aanu tagnayba runtii nabadgelyo aad iyo aad u fiican baa ka jirta oo aad iyo aad u taama haday tahay Sool iyo haday tahay Sanaagba Xerigaba iyo Lascaanood iyo magaalooyinka kale ee ku xeeranba Ilaahayna subxaanahu wa ta'aala waxa ka rajaynaynaa inuu nabadgelyada inoo sii wado inoo xasiliyo xayabaha kale runtii horumar fiicanna waa ka socdaa labada gobolba xagga bangiga runtii bangiga laftigiisa horumarkaas uu qayb ka yahay oo waxa weeye baahiyo yaryar way jiraan laakiin horumar aad iyo aad u weyn ayaa bangiga laftigiisa uu sameeyay haddii taa xagga shaqaalaha aqoontooda iyo haddii taa xagga shaqada uu qaranka u hayo bangiguba waxyaabaha runtii labada gobol inkastoo gobolka Sanaag uu ka fiican yahay gobolka Sool oo xagga abaaraha runtii way jirjiraan abaaro way jiraan guud ahaan Ilaahayna subxaanahu wa ta'aala waxa ka rajaynaynaa in Ilaahay abaaraha inaga soo furto oo raxmadiisa inoo shubo marka runtii inahaas uun bay ahayd inaan la wadaago bulshada reer Soomaaliland ujeeddada kormeerka iyaga iyo ilaa hadda meelahan soo marnay Cabdirsaaq Suule MMTV Ceeri Gaabo.